Dude, you are so beautiful. Thank you. Know the situation of you are beautiful. Alki ala badri ala gishtiya. Hijab all the time is beautiful. You know. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa in salami. Damman ashabta. Damman ashabta. Maral bo dun kad gijuktan. Nada dun ta. Gijuktan. Ta dun ta. Alhamdulillah. Wa inna Maghrib on accent. No, it's all on a son. Benda. Okay, I'm Ben. What do you have now? Nom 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 nom. Give me the microphone. You are liar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamantin dhamaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin waxa idin leenahay waxaydiinta wanaagsan. Horta maanta saa ujeedina xawaaye. Janaalka waxaa furni ani iyo anaya. Marka waxaan rabnay inaan sameynaa waxay tahay anaya waxay dhaadi xujja lagu soo xujeystay xujjadaasi aan rabaa inaan fur. Maashaallah tabaarakallah. Xujjada ay rabto in ay furtana waa xujjo aad iyo aad u qurux badan. Weliba wanaagsan. Weliba in laga jawaabo ama xujjadaasi in la furo aad iyo aad ay u qurux badan tahay wayna wanaagsan tahay. Maashaallah tabaarakallah. Xujjadaasi waxaa ku soo xirtay. Yaa kugu soo xirtay xujjada? Yes. Yaa kugu soo xirtay xujjada? Yes. Yes ma kugu soo xirtay? Yes, yes. Xujjada yes ma kugu soo xirtay? Aha. Ha, ama kugu soo xirtay dana? Ha. Yaa dhisha dhaafay dana yaa? Maye. Today you are so beautiful. Thank you know the situation of you are beautiful. Alki ala badri ala gishtiya. Hijab all the time is beautiful. You know that? You know that? No hijab, no maybe. No, this is like hijab, right? Like hijab, right? This cover, right? This is you are so beautiful. Wallah. Thank you. Wablahshu ya balu ba I say yellow sakali so free sadar. Anyway. Xujad waxaa ku soo xirtay Muhammad Cade wuxuu dhaanaaya dad badan aa jira youtuber badan uu ku xirtay jiro oo xitaa youtuber outside ka jira iyo kuwa asiga la joogan marka anaya waxay dhahday marka anigana waxaan rabaa in aan jaalan jigaasi taa furo mashaallah tabaarakallah anigana markay dhahday imaamiya xujaan rabaa in aan furo xujad maxwayaan dhaa ii sheeg waxaan rabaa in aan quraan akhriyo maxaan gudiidaan dhahay hadii adiga quraan akhrinaysid waa soo fadhiisanaa janaalka maya waa ka dhexqalinaa maya waa buuqa xitaa mafahantay maxaa maalmo beesle mala soo duwa may maanta waxay dhahday qur'aanaan rabaa inaan akhriyo taas diyaaran kul ayaan dhahay mafahantay markii isla markii markay ii soo sheegtay translator aana intuu fadhiyaa mafahantay right no you don't tell me anything. You know, tell me anything. Yeah, you know. Wala ana hata am fahmin. Translate wa iska aile maine. Wax an ka fahmo yin bala. Anyway. This is your time. No, this is your time. Okay, who you said do it this challenge? Hannah, he tell everyone that my mom say you even do this challenge. Okay, Adam family. You and Iman. Hannah Tony, he no say to he say all YouTubers sound like who want to read Quran and okay. Who don't want. Sas time ya. Yeah. Abisi adala sahay samay. Yes. Adaba hasama sa wa ina akhri sa Quran ka. Read the Quran now. When you read cool ah okay ana mugo english kama gamwaale moogi laakiin waxa sheego mooy bamshi yani ali waqato idana hawaa english keda dhinacna calayso shumi ana arid kana idana aftirka english keda dhinacna calayso shumi ida markii la hadlay ila english ka siiga gafa laakiin amarkii qof kale weey amal la sheekaysaa wa i toto samoo yu qoftaan hada waxa dhaad waxaan rabaa inaan akhriyo ikhra okay start أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك اكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما علم يعلم كلا ان الانسان ليتك ان راه استغنى ان الى ربك جدها على ايد الذي ينهى ابني رسل على ايد ان كان على الهدى على ايد ان كان على الهدى او امر بتقوى على ايد ان كان على ايد ان كذب وتولى الم يعلم بان لا حيار كلا لا ان لم تهي لنفسن بناسيا ناسيتين قاديتين خاديه فلتو نادي سنتو زباني كلا لا تدي وسد وترب ما شاء الله ما شاء الله اني يا اصحاب الحواس عرفتن اخرا وحيك حفظ سنت كر وين في عنتها ان قرانك كر لك حفظي ما شاء الله تبارك الله كونجراليشن انايا ثانك يو ثانك يو سلاب ثانك يو
هلا سعبني ما شاء الله ما شاء الله أصحابته سو أخرس قرآن كليل واه سدوا كلا دحواء أنا كسدان وآخرين أيك سدوا وآخرين حوار فقع ودحيا أنا مركا آخرين عادي وآخرنا إيو تجويد أيك لكن سدوا وآخرنا حوار ونيك دوينيا هاي مركا لكن قرآن كي سدي للربي أي وآخرس ما شاء الله تبارك الله وحدي كرا حجة مهند وكحرتي يوتيوب ريسك أنا كصباح ذي أنا يا خروح وحين أقول صباح ذي سأدي أدو خروح بدل ما شاء الله تبارك الله anyway hada ku gurijina microphone okay? Okay what did you say the people and then Muhammad anything else I finished everything okay. for Muhammad okay faster sticker yeah sticker then 100k one near then give me faster 100 near then I want gold silver button. Silver play button. Silver play button. MashaAllah, MashaAllah. أنا يا واحد هذا. القرآن ما دام أي أخرسي. إذا كان القرآن كأقرأ حاجتين. ولي بجد جد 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 معنا جدول كين أو كتب ستين. وحاربنا إن أن جارنا 60 كي سبسكرايب. إن شاء الله وأنا جارسين دون أم فاند قبلنا. بخل ككون هذا. 60 وكا قاعد بخل ككون أرجعه هنا إن أن جارنا. معنا أيضا سان ويرا هم جيد. مال سر وجوعا. مرجع إن شاء الله أن وذا جارسين وحيرتا. inay aragto silver ku qoran anaya qorax markii insha Allah anagana garabkeedu wa istaagi doona laakiin muhiimadu waxa waa inkastoo garbaheeda ay istaagsanay idin gelina subscribe noo caawisi anaga hal ilaabaana laakiin qof walba muqaalkeeda daawada hadduu subscribe saaro silver bell button ka way helisa ayaa muqaalka intaas oo kun inay daawad intaas oo kun maadii ay daawato inta kun oo daawato subscribe saarto janaalkeeda horyo u sii socnaan faanti haniki ilow ina subscribe saarto right yes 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 ما شاء الله حواي انا يا قران ما شاء الله عين سي في عني وبرنوسا هوراي اسي سكان لهي اف سومالي نمبر ان ربا لكن وينوجي خفتان انا I want to teach you Somali language how can I teach you you don't want to learn Somali you don't want it not me I know how to speak Somali language you don't know even you don't want to learn you don't want to learn Pakistani I know how to speak Pakistani no तुम ही मोहब्बत किया है अच्छी लगी अच्छी लगी मोहब्बत हो है व्हाई यू लाइक वल्ला आई नो हाउ टू स्पीक यू नो मन मन हीरो हाहा व्हाट इज आई अच्छी लगी हम मोहब्बत लाइक गुड लव या आई नो हाउ टू स्पीक यू नो आई नो दे गुड वर्ड इज गुड वर्ड इज ओनली ही नो लव थिंग्स I know, you know, I'm love boy. I love only one girl. Someone else. Someone else. I love someone else. Why did you guys see no sir? I want to tell you. I want to ask you. Okay. But what do you ask me? Luna. What do you ask me? Who? What mean is who? Who you love? Who you love? Why are you asking me that question? You are my boy. Boy, nah. You are my boy, nah. Boy, what? Boy. Boy. You are my boy. No. Okay, you I'm are boy? My. You then are. You are my baby. Small baby, no. Right? Hey. I'm boy. Then why I wear hijab? You like it hijab, that's why. I give you hijab. No, you know you are beautiful hijab, that's why. anyway, sahaja tu muka kan kalau kau suka ini insya Allah. Mulai kunan wahani din tengah bersuara ko aman sebab. My boy, bye.